madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudan ee cabdiraxmaan cabdilaahi saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray deyrkii sida iskaa u qabsadaa shacabka reer giblaay ugu dhiseen dugsiga hoose dhexe ee niyu gebiley waxaana uu mashruucaasi ku hambalyeeyey shacabka reer gebiley. Madaxweyne mashruucan markii aanu ku galnay iskaa wax u qabsada wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey inuu ku dhammaystirmo muddo 8 cisho ah oo gelinka hore qura laga shaqeeyo oo dhan saacado 4 saacadood ah oo aad arki kartaan inay 110% ka tahay saacadihii haddaynu qandaraas ku bixin lahayd ugu dhisi lahaa. Sidoo kale adduunkii 77 kun oo dollar ahaa markay dadku isugu tageen marka laga yimaado materiyalka ay ganacsatada iyo ardaydii dadweynuhu bixiyeen waxa naga galay lacag 30 kun ku dhow. Waxay taasi ina tusinaysaa wixii la isugu tago ee bulshadu gacantooda saarta inay sidaa fudud ay runtii ku dhammaanayaan. Runtii mashruucaasi markii hore wuxuu nala ahaa wax adag laakiin Ilaahay wuxuu noogu sahlay si fudud noogu dhammaado. Runtii haddii ay noqon lahayd shaqaalaha dowladda, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, shaqaalaha dowladdu kala duwan, dowladda hoose iyo gobolka, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd bakhaarrayda, haddii ay noqon lahayd dadweynaha bulshooyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd xoogmaalka oo ay ka mid yihiin wastaadadii iyo biralaabkii iyo allahumma salli cala maxamed kuuligii iyo qaldeel walaashii rinjilayaashii istanbarlayaashii runtii cid ma garanaysaa dee ka maqnayd ma jirto. Waana arrin ku deesha mudan runtii bini'aadamku wuxuu isugu tago maaratay uu wax kasoo qabsan karaa kama lidan hadda aboorku intuu taa leegyahay waynu aragnay haddana waxa dundumadintay leegtay dharakeeda uu sameeyo bini'aadamku uu arkay muddadan waqti aan haysanay cidlada fadhino wax kale ku sheekay ku haasaaweyno haddaan xoog geenno isku geyno iskaad wax dhul dhanba dhiso maanta waddankeena hore waqtiga dowladda soomaaliya dee inta iskuul iyo wax lagu dhisay tira ma lahayn marka waxa la hays caawiso ha magaca kelmadda ay bari hore boo la baxeen hays caawiso ha kogi dabeed qarankuna wuxuu bixiyay iska u qabso marka in soo celiseen dib u soo noolaysan maartay intee muddo Soomaaliland jirtay aad iyo aad baray gabli u hambalayna guule Cali Ibrahim Kacse Sub TV gobolka Gabiley.